قدوميها أهنا ماريها هايدا بترول كي دولة فترالك الصومالية يوفدي هقامين يو أيا قاري مقالة بيدابو وحانا قرون كدياردها يشاتي قدود كسو دوية وزير رؤية حلبانو كترسن كونفرق البيت صوماليا يشقالها وزارة بترول كي كونفرق البيت سلمان شعيب علي وزير كبترول كي كونفرق البيت أيا كهاللي وفدي قاري بيدابو قدومي هايدا بترول كي دولة فترالك الصومالية ومانتا نغوص بوقدي magaalada Baydhabo wafdi asii hoggaaminayay waxaan leenahay gudoomiye ku soo dhawow dalka wadalkaagi deegaankaagi Baydhabo janaay ku soo dhawow een safar shaqo ku soo gaaray magaalada Baydhabo waxaan leenahay ku soo dhawow mar labaad saddexaad aadaa maasanta een waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay aniga oo ah gudoomiyaha iyo maareeyaha hay'adda Patrolka Soomaaliya iyo gudoomiye ku xigeenka iyo maareeyaha ku xigeenka hay'adda Patrolka Soomaaliya iyo hubinta كاترسان أياد بطولك الصوماليات أمتشا أن كونفرق البيت إبراهيم أن وحن هالكان كوني متسفر شقوة وقندي قيدو إياهاي إسبراشو ما داما أياد بطولك الصوماليات لأساسيسا كور هيسانبا وقتي دو لو بلوت كهر أيا وحا قيب كأه شقوين كينا إنان حرير كدحي أياد بطولك الصوماليات إيوه دولة غوبلاديا دا ان او هادو ميد خوغان او ودا شقينا ان مركا اد بانو فرحسناهي ان كونفور غلبد اني نوقوتو ماشي اوغو هريسي اما ان دول غوبلاد كوغو هريون سو بوقرنو ان وا ميد ادي اد نو فرحت غلينيسا نسيب نادين كناد ويلتان اناد هيدا ماركي اوغو هريسي ماشي اوغو هريسي تيمادا اي نوقوتو ما ان كونفور غلبد runti magaalada aan jecelnahay waaye magaalo aan naqaano waaye magaalo aan ma taqaana xiriir badan wada leenahay aad been u farxad gelinaysa inaan halkaan maanta idin la joogno waana ku mahadsantiin ayadoo jumca ay tahay waqtiga aad nasan lahayd oo shaqada aad ka nasan lahayd inaad nagu soo dhaweeyaan halkaan ujeedada safarkeena waa saan ka dhawaajiyay inaan bilowno xoojino xiriirka wada shaqeyn ee hay'adda patrolka iyo guud ahaan wasaaradda patrolka iyo dowlad goboleedka ma taqaana isma konfur galbeed inaan xoojino inaan wada shaqeyn hoose iyo mid hoos ah iyo mid kalaba aan yeelano oo si joogto ah isaga warheyno waxaan sidaad ka wareysaan konfur galbeed deegaanadeedu waa deegaano hodan ku ah khayraadka dabiiciga ah sida kaliya maaha beeraha iyo xoolaha iyo kalloonka weli to macdantii iyo batroolkii iyo gaaskiina waa mid aad iyo aad koonfur galbeed ay hodan ugu tahay marka ujeedadeena waa inaan hay-adana loo aasaasay inaan idinkala shaqeyno sidii loo soo saari lahaa looga shaqeyn lahaa khayraadkaasi dabiiciga oo ilaahay nagu manaystay ilaahay idinku manaystay in laga gaajoodo faqri laga ahaado waa wax macquul aan ahayn marka waxa la jooga intina hadda waa dad aad iyo aad daadiina ma taqana ay u yartahay inaad ka faa'iideysataan wadanka looga faa'iideeyo dadka looga faa'iideeyo mustaqbal wanaagsan iyo nolol horumar leh oo adduunka la jaanqaadi karana in la helo waxay ku xiran tahay in khayraadka laga faa'iideysto khayraadka anaga iskale innaga ayaana nooga fadhiya sidaan u fahmi lahayn ilaahay nuuga bari lahayn nugu ilhaamin lahaa inaan ka faa'iideysano khayraadkaas ilaahay nugu manaystay marka markii ugu dambeysay ma noqonayso waa ku soo noqonayna shaqo haday bilaabatana de waaba ka sii daranba meel aan joogto iman doono ma kala fogin runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay mar kale sida wanaagsan oo noo soo dhaweyseen insha allah hay'adda iyo maamulkana xiriirkoodii wasaaraddaba waxay noqon doonaan mid toos ah oo wada shaqeyn ku dhisan Cabdi Majid Cabdiraxmaan Majid Yare TV-ga iyo Radio City magaalada Muqdisho